gaaban la hadlaya anigu ceeri gaabo horta waa markii ugu horeysay imaaday aan khudbad ka jeediyo dabeedna maanta wixii aan maqlay iyo waxaan ku arkay mid idin reebi maayo waxaanan jecelay waxa aan idin sheego inaad dhaaftaan oo iska diisaan anagoo joogna meeshan ceelif weyn la yidhaah ayaanu qolo aniga ninkaa garaadka iyo ragga xaggaa ka yimid Hargeysa ayaan wax yare khaldanba waxaanu dhahnay waa ka daaya dabeedna subax annagoo salaada ka baxnay buu reer ceer gaabi yidhi war yaa caaqil war halkan hadalka aad lagama yaqaane hadalkaa aad naga daa dabeedna waxaan iday inaad anaguna hadal cad waxaan ahayn ma aqaane saynu yeelayna dee galbeedkaagu kula noqo buu igu yidhi markaa waxaan leeyahay ceer gaabo dabeedna waxaan lahaa war niyuma diintaanay aqoonin ceer gaabaanimi waxa ba magaalooyinka kaloo dhan waxay kaga duwantay qof dumaroo ceer gaabo joogtoon arkay waan xijaabnayn ba maan arag dabadeedna waxaan ihi wallaahi wallaahi diintii waa kaasal jimcihii dhaweytaan ku tukaday mas jaamaca wadaadkiina tukiyo Hargeysa ma joogo sida waxuu cadiyey wallaahi alcadiim wallaahi alcadiim wallaahi alcadiim waan ooyey markuu wax wacdiyey oo wadaadkii mka halka ka dhaqaaqay baan umalaynayaa marka dee waxa isu kay qaban waayey dadkan diintale iyo hadalka cad haddana la isuma sheega isuma kay qaban weyday markaa waxaan leeyahay waar horta hadalka ka cad barta oo ceer gaaba ogan iyo waxaan ciyaartan la sheego iska daayeel maad arriyaa midna waan idin leeyahay waxa kaloo laygu yidhi qofka wax ka dhintaan ma samro taasina waa diilaan qofka wax ka dhintaan ma samro taasina waa diilaan war annagu galbeed haddaanu nahay waxa la yidhaaho aanada iyo hebel baa hebel loo dilo loo dilayaa ma jirto wallaahi qofku markuu wax dilo waa laba mid uun in la qabto oo jeelka la geeyo ama diyo laga qaato ama halkaaba iskaga jiro iyo in uu baxsado oo dadku si heshiiyo unu diinta kala qaato qof aan waxba geysan ciddishaa ma jirto ilmaada reer ilaa ceelif weyn ciyaarahaas weyd ku badan yihiine ilaahay ka yaabo oo ilmaada reyaal iska daayo qof aan waxba geysanin qofkii dhintay samir in laga qaato oo diinta lagu sugnaadaaba u baahan yihi uma baahna in loo inaad cidu disho wallaahi inaanay dadnimo ahayn oonay diin ahayn oon wax kaaga soo kordhayaa jirin ninkii dilay ma dilaysi nin kaloo miskiina oon waxba geysan ayaad dilaysaa ilaahayna waa kaydhi nafna naf dembigeeda ma saaro kaa aad dilaysaa dembigii ma leh waxaad ku dilaysaana waa khalad taana waxaan odhan lahaa warnimayo arrintaana iska daaya imaka iyo colaadan taagan saddex shay oo diinta ahbaa saddexdii bay isu tiin qaraabo waa tiino mid kastoo wareysto mid kastoo muuse ismaaciil aan wareysto ama warsingeli baa dhalay ama dhulbahanta ama aabihii bay dhalay ka dhulbahanteen wareystana muuse ismaaciil baa dhalay ama iyo habar jeclo intiinan meesha taalaa qaraabo number one baa tiino qaraabada waa ka ilaahay sheegay oo dee in la xidhiidhiyo qofka xidhiidhin waayana waa helunaar taasi waa kow xaqul jaarka idinka dhexeeyo dad jaarada tiino jaarkan islaamnimada wuxuu ku sheegay waa garanaysaan xaqal islaam oo ka weynina wuu idinka dhexeeya warnimayo dadka intaas ka dhexayso inay isdilaan iyo inay kala tagaan midna uma banaana midna waan idin sheegaya annaga Hargeysa waxaa naga keenay ceer gaab hadday xumaato magaalooyinkeenoo dhan way xumaanayaan dhulkii soomaaliyeed waa ogtiino intaan ku noolay ayaa nabada anigu gutraantana waan tegayo waad nabadda aynu haysanay aan bilaabooli gaarka ma leh xabar iyo taana hadalkeedaba daa wartaana waxaan leeyahay war dadkii soomaaliyeed intaynana ka badqabee ilmaada reer ilaahay ka baqo oo heshiiyo oo kii wax loo geystayna ha samro kii wax geystayna ha dhaahiyo anigu hadalkii waxaan kusoo gabagabaynayaa diinta idinka muuqataa ficilkeediina ha laydinka helo